dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamo adag waxa ay ka soo saartay arintii hubka la xiriiray isniintii aynu soo dhaafnay lagu qabsaday agagaarka magaalada Caabudwaaq go'aamo adag oo bir ah ayaa dowladdu ay ka soo saartay oo ay uga hadlayso waxa laga sameynayo arinta dhacday iyo waliba sida loo ciqaabayo dadkii ka dambeeyay hubkaasi dalka sharci darrada lagu soo galiyay war saxafadeedka ka soo baxay kulan degdeg ah oo ay isku imaadeen madaxweynaha iyo golaha amniga qaranka ayaa wax uu u dhignaa sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida mudane xasan sheekh maxamuud ayaa gudoomiyay kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka maanta oo ay taariikhdu tahay 18 luulyo sanadka 2024 kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dacwadii hubka sharci darrada ee sida dhumaalaysiga ah lagu soo geliyay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixino laga dhageystay hay'adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dacwadan iyada oo goluhu uu isku raacay go'aamadan lambarko goluhu waxa uu adkeeyay in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka oo hore uga soo baxday dekreto madaxweyne 442 ku calaamadeysnayd ay sii wado isla markaasina ay sii xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maaraynta hubka iyo rasaasta lambar 2 wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixino faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhumaalaysiga lagu soo geliyay dalka laguna xisaabtamo cidda ka dambay lagulana xisaabtamo aan dhehe cidda ka dambaysa isla markaasina laga hortago dhacdooyinka noocan ah in aysan dib dambe uga dhicin dalka mustaqbalka soo aadana lambar 3 goluhu waxa uu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka degdegna loo horgeeyo golaha wasiirada lambar 4 goluhu waxa uu sidoo kale isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka lambar 5 wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha fulinta sharciga waxaa ayagana lagu adkeeyay lana faray in ay si degdeg ah maxkamad ay u soo taagaan dhammaan dadka ku lugta leh howlahan sharci darrada ah ee ah hubka la soo geliyay dalka ee shacabka haddana u galay gacanta madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda weyn ee ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta waxa uuna adkeeyay in guusha laga gaaray qaadista cunaqabateynta hubka ay aas-aas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka kulanka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaama wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macallin Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Macallin Fiqi wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxyiddiin agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Surub Axmed Firin taliyaha ciidanka isluubta Mahad Cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macallin iyo agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf warkaasi ayaa dhageystayaal si degdeg ah uga soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaana ugu muhiimsan in laga hortago hubka sharci darrada ah sidoo kalena degdeg loo sameeyo sharci qeexaya qaabka ay dowladdu ula tacaalayso hubka sharci darrada ee noocaasi oo kale ah iyo in la meelmariyo sharciyada gebi ahaanba la xidhiidha kahortagidda hubka iyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara dalka laamaha cadaaladda ayaana lagu amray in degdeg loo soo qabto iyo ciidamada booliska sharcigana loo horkeeno dhammaan dadka ku lugta lahaa ama ka dambeeyay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday agagaarka magaalada Caabudwaaq
arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha amniga gudaha Soomaaliya uu maanta gaaray magaalada Caabudwaq halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen مسؤولين iyo sidoo kale ee wax garadka magaalada ugaasku koow u ka yahay arin aan hubkan sharci darrada ay dawladdu ku sheegtay dalka soo galay ayaa dhibaatooyin badan ay ka dhashayeen iyo khalkhal waxana dawladdu wali ay ku raad joogtaa hubkaasi iyo sidii dalka uu ku soo galay iyo cidda soo galisay waxa warkan ka akhriyay golaha hortooda wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Daud Aweys oo yiri sida tan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصحافة ديت سيدي طبنك بشا جولاي سنة تلوظكم أفري لباتنك مدحوينها جمهورية فدرالك سوماليا أهنا تليها قود عيد مدى قلب كسيدة مذاني حسن شيخ محمود أي قدومية كل أنا عادي هين أو يا شيخ قولها أمني قرنك ما أنتو تاريخ تهاي سيدي طبنك جولاي سنة تلوظكم أفري لباتنك كل أنك أي قدو بدي لوغها اللوحة كمدة بعد ذي هبك شرع درد أها sida dhow maleysiga ah lagu soo geliyay deegaano kamid ah dowlad goboleedka Galmudug intii uu socday shirka waxa warbixino laga dhageystay hay'adaha amniga iyo taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan iyadoo guru iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda koow goluhu wuxuu adkeeyay in waaxda kormeerka hubka ee rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikiraatada madaxweyne 442 ay sii wado samarkaasna ay xoojiso oo joogteynta iyo la socodka maaraynta hubka iyo rasaasta labo wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhow maleysiga lagu soo geliyay dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambeysa isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka saddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka degdegna loo horgeeyo golaha wasiirada afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka shan wasaaradda cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyay in si degdeg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah madaxweyne dr xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyay in guusha laga gaaray qaadista cunaqabateynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane saalax axmed jaamac wasiirka cadaaladda ee dastuurka mudane xasan macalin maxamuud wasiirka arrimaha gudaha cali yuusuf cali wasiirka gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur wasiirka arrimaha dibadda axmed mucalim fiqi wasiirka maaliyadda biixi imaan xige wasiir dowladaha amniga gudaha maxamed cali xaga taliyaha ciidanka xoogga dalka ibraahim sheekh muxidiin agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sambalooshe taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sareeye guuto sulub axmed firin taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin iyo agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya cabdixakiim maxamed yuusuf mahadsanidiin anoo ku hadlahaya magaca dowladda Galmudug waxaan soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran oo ugaaska maanta martida u ah dowladda Galmudug intaba aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad maanta halkan noogu timaadaan waftigan ballaaran oo wasiirka amnigu hogaaminayay halkan waa deegaankiinii waynu kusoo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay waan is wareysan doonaa haddii alla yidhaahdo si gaargaara iyo si guudba laakiin kalimadan waxaan u leeyahay soo dhaweyntiina wasiirka amniga gudaha ayaa tilmaamay in ay u yimaadeen deegaanka sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida islamarkaana aysan dowladda federaalka soomaaliya marnaba ogolayn inay deegaanka ka dhacaan wax kasta oo dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada salaan ka bacdi ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid anagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa soomaaliya waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhaahdaa salaan iyo maxaa la yidhaahdaa inaan maxaa la yidhaahdaa dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaq maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhacayay inaan soo gaarno inaan ku aragno waxaan marka koowaad ka tacsiinayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa iskahormaadyada reerka ee maalin hore dhacay
تحسس أن كون الدولد هو هادحية الصومالية دول قولت كان دول بدون هديوا بجوا نيجا جوجو يدمان انت كده عن تلو حلا يهاي هو الله هو بقول ليه انت سوا انت هرعة هيد وقال سو ان شاء الله واني بدنا نيجا ان شاء الله ما بقولكي قل بدون وايمت دول فرق كانوا واتمت واسور صندونا هدي له هذا بقول كي بورتي السنة واسور صندونا ما بقولك دقمة يوداشر واسور صندونا هدي له هذا وحان إذن حق الجنة يا دولة فدرالك الصومالية إن أنا عدو واحد دكان كان بقوي الجدود عارين حق الجنة يا بنت الشيء هاي اللقفة اللي دولة بعدين كسر دولة سو هل كان بيسوس عطاء إن أنا وحبك كجرين إن شاء الله دولة دي وأتكتر سنين ودول دولة كده كتر سنين دولة دي هتكسر أكتر سنين وزير ده دي اللي بنا ده دي وديها شيء دي دقة كده يستركين شيء دي محل هذا اسمه شيء أسود دول بحوي مدن وحوي إن أنا إذا لقب سنة وحلا وحي محل هذا أنا أقول لك أن أنا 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 لا أحب سلطان وليسك أيو دبتوينك ديانك كجرو أنت وكفر حسن هاي هذه أتسوكر وحنا وكفر حسن هاي تعسيدا أنتي نو ودينا وان كفر حسن هاي إن أدمارك أنا لا أحب سلطان ديانك وديانك إني وديا شيء تغن كهدا شركو كلك عني عبارة عن فديني لايو ساكي وحنا ك وسويني أما سويني بقى إن أنا معركتي كل يمكن يعركتينا وحنا نودان يتروي يمكن إن شاء الله تعالى سيد عشقتان وأنا سألك دورنا هديلا هيدمو كان أصي شرع الدراء لجسو قلي ذلك كري مدن كحدود إثيوبيا أيها كان حصر ذل حرير عدة كدم بس مسؤولية دي سي سيدي لغص وصار لها دعم هدد كشعب كها وكل عيم قال دع عبدوا معاملك الجلم دولة فدرة الصومالية يسياسين وبدن حل دبان أقصو جيدا مقال دع عبدوا أيها سيابك لجدسان وقفل عليا هوب كان أو إسوق جرا قرية هيرير فضفضت يقوى بوبياش أعلس وقت قال للجوجو وزير رئي سياسيين كسو جيدا عابدواق أيها اللقوة دا إن أفري لباتن كساعي صوصع دا إيه جاران مقالة دا عابدواق كواسي أو مامل كيدد كديغان ككالي حاجون دونا سور تقل نمدا خوب كاسي إن شعب كدعمه هو دا لغا صوصارو سراكيشاسي أو أن لحرير إياه كقابسدي إنا إذا عد الله اللان تاني إنت إيه كقاريان ديغان ك إسلامار كاسينا إيدد ككالاكول ميان كدب هدب الدلب كدولة دا فدرال كإيه صوماليا oo la xirirtay mas'uuliyiinta hoggaanka dhaqanka magaalada Caabudwaq ayaa duqooda dhaqanku waxa ay sheegayaan dhinaca kale inaysan waqtigan u sahlanayn inay hubkaasi dib ugu soo saaraan gacmaha dadka shacabka ay la kala tagay waa kan Cabdullaahi Saciid Faarax oo ah gudoomiyaha golaha guurtada dhaqanka ee magaalada Caabudwaq shacabka Soomaaliya awl buulad dhaara ka ahayo isla awsay lagu siiyo iyo afarta dalba uu ka furan yahay mid ka soo gala dadaw wal ku dhibaatay san bay ahaayeen cabna sidoo uga soo celiyo oday sidoo uga soo celiyo iyo sidoo hubkaas loo aruuriyaa dadku lama aruurin karo dawlad ma ka aruurin karto dawlad tiina waxay ka aruurin lahayd afarta galbaadaar hubkii ka soo galay oo olbay ka aruurin lahayd marka goobo fududa inaannu maanta dhiraano odayaal ahaan dhaqan ahaan hubkii aan aruurinaynaayo bilaabankan wixii toogto dhibaato ugu jirtay oo dadka loogu laynin aan ka aruurin lama loo taalana maamulka galmudug ayaa soo saaray warmurtiyeed iyo shirar jiraa'id oo isdaba joogay kuwaasi oo uga hadleen in hubkaasi lagu daba joogo in la soo gelinayana ay sheegeen gacanta maamulka sidoo kalena ay jiraan baaritaano socda oo ku aadan cidii ka dambeysay soo gelinta hubka sharci darrada gudaha Soomaaliya kuwaasi oo ku tilmaameen ganacsato iyagu qowlaysata ah oo hubka sharci darrada ka ganacsado argagixisadana u adeegaya maamulka galmudug waxa ay sheegeen in wali ay wadaan baaritaanada cid ka dambeysay hubkaasi oo ay ogaan rabaan waa kan wasiirka amniga gudaha ee galmudug maxamed aadan gaboobe dhacdo riyaab la meesha ka dhacday oo mas'uuliyad darro ah dad shacabana hub u gacanta u galay ciidanka markay gaadiidkan sharci darrada lagu soo xaray hub sharci darrada ay la soo wareegeen la soo dhaqaaqeen ayaa waxa weeye shacabka waxa kulay gaar xubnaha ah in hub meeshan u saaran yahay si kalena loogu maaragtay
بروفيكيشن لوغو سميهي عارين دا صاحة كانتاي إن ساعة قمام هيا أي ماركتاي أي جاديدكي أي لوريغين وماشي هبكي كل عام من اللي شير تربضان ووحو يكنوها شعب كسو غطي أيوغونا دقالكا دقالكو سميهي عيد مدي مغطويدة وهالكا قنا خطارة وقدعي إلا دير خوف كدو بكوها إلا سجميين صاحة عيد مشاي سويكران ماركا waxay ahayd arrin dheer oo xaaladii karo waa dhibaato yani jeesiyadii oo keentay khasaare xoog leh hadalka maamulka galmudug ayaa dhinac marka laga fiiriyo waxa uu baal marsan yahay ka dawladda federaalka oo Soomaaliya oo sheegtay ayadu in hubkaasi ay dawladdu ka warheshay isla markaasina ay la socdeen ciidamada dawladda ah oo soo galbinaya ka hor inta aysan Maleeshiyada deegaanka ee hubaysan sida ay yiraahdeen ay weerarin si kastaba ha ahaatee gurtida dhaqanka magaalada Caabudwaq oo walaac ka muujinaya dhankooda hubka ayaa sheegay inay la xiriireen dawladda galmudug waa kan markale نبضون عبد الله سعيد فارح او اه قدوميها قدوية قورتدا اي مقالة دا عابدوا مالك الدلم دي مركة عن الله حريح ويوحا ميشا اتيال يوحا يمد وحا كوب معي يوحا كلاف الله يوحا كنتو قاري من لما كيها بين الله وكاس عيدا اللون ودي واسترهي انا وحا مقبنا وقوخا هذا اللي واللي بوهو بين صوماليا القدرة تيه اللون ودي بوها ران دولة جهد الى هذا وقيمة معنا دولة مدي يسم كيدية ومشكرين هو هذا الرسالة دولة يوحا كن وحا سانا وميلا يشجي بادان يوحا جهد مرنا با حتى ما انت لما قاري لا وحا يساقن كاي لا لي shaqada ka dhalata hubkan waxa ku geeriyooday dad ku dhawdhow 20 qof oo isugu jira dadkii deegaanka ciidamadii galbinaya hubkan ee niisa ka socday iyo darawaladii gaadiidkaasi wadeeba hubkan wuxuu isugu jiraa sida ay dadka deegaanka ii sheegeen qoryaha fudfudud iyo kuwa boobayaasha ah rasaas iyo bambooyinka gacanta 30 sano waqti haatan laga joogo in ka badan ayaa markii ugu horeysay ee qaramada midoobay dhowr bilood ka hor qaaday cunaqabateyntii hubka ee dalka Soomaaliya saarnayd si ay dawladdu u soo iibsato hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab oo dagaal ay kula jirto hase yeeshee qaadis cunaqabateyntaasi ayaa awalba waxaa jirta cabsi weyn oo dadku ay ka qabeen in haddii la fasaxo hubka ay suuragal tahay dad shacab inuu gacmahooda galo taasoo keeni karta in dhibaato shacabka dhexdooda ah ay dhalan karto kasoo kow dagaalka Al-Shabaab lagula jiro